السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناك سنة ميلو البوا جوكتان يسيك استوان دولة سعوتان كسو دواده برنامج جارة وانو قهد لي دونو حالة ديه وقدم بيي اي ودن كايثوبيا او اي كسو كردين ورر هو وين وحساسي او لحريرة حالة دولة فضرال كايثوبيا اي وليبا ururki TPLF ee dawladda la dagaalamay dhawaana loo aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo ka soo horjeeda dawladda Ethiopia xuguhu waa is soo tarayeen maalmihii la soo dhaafayba waxaana jiray dagaalo xoogan oo dhinacyada u dhaxayay inkastoo dawladda federaalka Ethiopia ka dib cadaadis kaga yimid dhinaca wadamada caalamka ee dibadda iyo sidoo kale xubnaha TPLF ee dhawaan loo magacaabay in ay dawlad ku meel gaar ah ka ahaadaan deegaanada Tigrayga ay doonayaan in xabad joojin la sameeyo kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay ku soo ruqansanayaan galabnimadii maanta deegaanada Tigrayga gaar ahaan caasimada waxayna sheegeen militaryga waddanka Ethiopia kadib markii uu halkaasii ka baxay sida uu Gachau Rida u ahaa fayanka TPLF uu sheegay warbaahinta madaxa banaan goob jooge kale oo makale ku sugan oo ka mid ah dadka Soomaalida gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha ka barta ayaa iyaguna waxa ay noo sheegeen in ay halkaasi ka jirto xiisad culus waliba dabaal degyo ay ka bilowdeen magaalada makale ee caasimada deegaanka Tigrayga kadib markii ay ciidamada deegaanka Tigrayga gudaha u soo galeen maamulka sare ee deegaanka Tigrayga loo magacaabay ayaa dawladda dhexe ugu baaqay in heshiis xabad joojin la sameeyo waxa ayna ku sababayeen in bulshada loogu danayo maadaama la galayo xilli roobada beeraha la falanayo sida ay ku sheegeen warar kala duwan oo ay soo saarayeen dawladda federaalka ay codsiyo kala duwan u direeyeen warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa iyaduna ku soo warramaysa in ay xaqiiqad tahay in ciidamada TPLF ay gudaha u galeen deegaanada Tigrayga dad goob joogayaala warbaahinta la hadla ayaa si rasmi ahna u xaqiijiyay in ciidamadii militarigu ay ka baxeen makala waxayna ku soo warramayaan in hubkii cuslaa ay halkaasi ka qaateen maamulka Tigrayga ayaa warbaahinta dalka u sheegay in ay xabad joojin u soo jeediyeen dawladda dhexe iyagoo sheegay in bulshada loo danaynayo sidii aan horeba u soo sheegnay ilaa xogogaal ayaa ku soo warramaya in dawladda dhexe xaaladda makale ka hadli doonto waqtiyada ay nagu soo aadan inkastoo ilaa iyo hadda aysan warbaahinta maxalliga ee dawladda amaan ilaahda warbaahinta dawladdu aysan wax war oo faahfaahsan oo arrimahaasi la xiriiraan laga helin dawladda ku meel gaarka ahayd ee ka talinaysa gobolka Tigrayga ayaa waxaa lagu soo warramayaa kadib markii ciidamada TPLF gudaha u soo galeen in iyaguna halkaas isaga baxeen maadaama loo xaglinayo dhinaca dawladda inkasta oo ay dhinaca dawladda ka soo dhameeyeen xabad joojinta iyo waliba ciidamada militarigu inay halkaas ka baxaan xabad joojin iyo wada hadallo iyo nabadna xaaladda lagu soo dabaalo haddana taasi ma aysan ku nabadgelinin ama ku cafinin in ay sii joogaan caasimadii makale ama maamul ay sii sheegtaan maadaama ay raggii horay meesha uga talin jiray ku soo laabteen taasina waxa ay muujinaysaa in xoogaga TPLF ay awooddoodii dib u soo laabatay dhankastaba ha loo dhigo amaba ha noqotay dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay aqbashay codsi ka yimid maamulka ku meel gaarka ah ee Tigrayga waxayna sheegeen in ay aqbaleen xabad joojin ay soo jeediyeen iyagoo eegaya duruufaha kala duwan ee dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan ay wajahayaan muddooyinkii u dambeeyeen ay wajahayeen hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in si rasmi ah TPLF ula wareegtay caasimada makale gacan buuxdana ay gabi ahaan caasimadii Tigrayga ku hayso ciidamada jabhada TPLF ee magaalada makale galay ayaa lagu soo warramayaa in aysan gudaha magaalada wax dagaal ah haba yaraatee kala kulmin sababtuna waxa ay tahay in halkaasi ay horeba isoga baxeen ciidamada militariga waddanka Ethiopia arintan ayaa waxay sidoo kale tahay imanaysa iyada oo subaxnimadii hore saaka ciidamo aad u tiro badan iyo diyaarado hubka noocyadiisa kala duwan iyo baabuurta gaashaaman ay saaran yihiin ay gaareen caasimada makale taasi oo la filayay in dawladda federaalka ay xoojinayso ciidamada TPLF dagaalka kula jira laakiin gelinkii dambe ee maanta ayaa xaaladu gabi ahaanba isbedeshay waxaana caawa si rasmi ah ay gacantooda ugu noqotay makala xoogagii TPLF ee muddada dheer halkaasi ka talinayay waan ku faraxsanahay inaana shaacino soo noqoshada maamulkii sharciga ahaa ee Tigrayga sidaasi waxaa tidhi Liya Kasa waa fayeenkii maamulkii hore ee Tigrayga ee dhowaan la sheegay in xilka laga qaaday
dowladda federaalka Ethiopia waxa ay mudooyinkii u dambeeyay wajahaysay culaysyo kala duwan oo la xiriiray xaaladda deegaanada Tigray waxaana ahaayeen culaysyada ugu badan ee dowladda federaalka lagu eedeenayay inay halkaas tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen arintani waxay noqonaysaa jab aad u xog badan oo soo gaaray xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sababtuna waxa ay tahay waxay in badan oo kamid ah dunida caalamka iyo waliba dadka reer Ethiopia ba filayeen in ayna dawladda federaalka Ethiopia TPLF iska celin karin laakiin 17 sano oo wadanka Ethiopia ay haysteen ayay awoodeedii muujiyeen TPLF waxaadna moodaa maalmo ay ciidamo dhalinyaro qoranayeen kuna urursanaayeen deegaano aan la ogeyn halka ay ku yaaleen hadda in ay soo gabagabeeyeen arrimahaasi ayna dib u qabsadeen caasimadii horey looga qaaday ee Tigray arintan ayaan si dhab ah loo ogeyn sababta ay dawladda federaalka Ethiopia u sameysay arintan oo ay uga baxday magaalada caasimadda ee Mekele deegaanada Tigray ay dib ugu wareejisay dawladda federaalka dadka arrimaha siyaasadda hindheeyaha ayaa waxa ay sheegayaan in arrimahan ay ka dambeeyeen kadib wada hadallo muddo dheer qaatay oo dhinaca khadka taleefanka kaasi oo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo wadamada beesha caalamka oo Mareykanka uu hoggaaminayo dhaxmaray waxaana hadda la filayaa in wada hadallo lagu soo dabaalo xaaladda guud loona dhisi doono maamulka meelgaar ah deegaanada Tigray laakiin waxaan loogeyn inay aqbalayaan xogaga TPLF arrimahaasi dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyadana waxa ay noqon doontaa in maamulo kaleeto ay isku dayi karaan sababtuna waxa ay tahay in la ogaaday jilaac ah ay dawladda federaalka Ethiopia ay qabto xilligan maadaama ay ka adkaan weyday xoogagii TPLF oo la filayay in ay maalmo kooban kaga adkaadaan maamulka deegaanka amxaarada ayuu war aad u xumi u soo hoyday marka la fiiriyo xaaladan sababtuna waxay ahayd nimanka kaliya ay ku raaxaysanayay ayay ahaayeen dagaalka TPLF lagu qaaday iyaga ayayna ahaayeen kuwii gacantii ugu horreysay yeeshay maalintii shalay tahayd ayuu Rida waa Gachau Rida waa fayeenka TPLF waxa uu sheegay in ay galeen qaar ka mid ah deegaanada amxaarada gudaheeda laakiin waxa taasi beeniyay afayeenka maamulka amxaarada oo waxba kama jiraan arrimahaasi ku sheegay gudahaan marka aan fiirino xaaladda wadanka Ethiopia iyo arrimaha siyaasadeed ee ka jira iyo isbeddelada iyo waliba doorashooyinkii dhawaan ka dhacay wadanka dad kale ayaa waxay leeyihiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dagaalba kama ahayn arrintan ee kaliya waxa uu ku doonayay inuu arrimaha doorashada kaga saaro TPLF si uu awooda isagu u helo mar kale kadib markii uu hoggaankiisa dib u sharciyeysana in uu markaasi wax kasta uu ka samayn karo uu nimankana tijaabiyay oo hadda iyaga laftoodu dhinaca kale gacan kuga bad noqon doonaan dhammaan markii wararkan la isku soo aruuriyo waxaad moodaa Ethiopia in uu waa horle oo cusub u bari xaaladda wadanka Ethiopia ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto marka la fiiriyo TPLF oo dib u soo laabatay amxaaro arrintaasi marnaba aan aqbalaynay muddooyinka u dambeeyayna hadallada kala duwan ee warbaahinta ay marinayeen ee la xiriiray dadka shacabka Ethiopianka iyo waliba xukuumadda oo ay dhaliilayeen iyo lahaanshahooda Ethiopia oo ay aad u buunbuuniyeen iyadoo loog yahay mar walba waxyaabaha ay ku faanaan dadka reer Ethiopia ayna ugu hanjabaan inay arrimahaasi yihiin wararka kaleeto ee iyadana arintan marka la fiiriyo meesha ku jira ayaa waxa ay tahay soo noqoshada TPLF iyo waliba saameyn kaleeto oo marka kaleeto arrimaha siyaasadda ku yeelato in ay taasi noqon doonto jabka iyo waliba dhabar jab xoog leh oo ku yimaada qoomiyadda Oromia oo iyagu aad moodo inay lahansan waayeen maamulkii gacantooda soo galay wiilkooduna u hayay ilaa iyo haddana weli aad moodo inuu wax badani ka maqan yahay lana garan la yahay waxa ka maqan marka la fiiriyo xaaladda guud ee Ethiopia iyo halka ay maanta hoggaankeeda ka taagan yihiin laakiin wixii ay doonayeen ayaa hadda waxa uu noqday halbacaad lagu leesay sababtuna waxay tahay raggii Ethiopia maamuli jiray amxaarana horey uga adkaaday Ethiopiana 17 sano gacanta birta ku hayn jiray iyo waliba wadamada kale ee deriska ah ee qaaradda Afrikaba saameynta xoogan ku lahaa ayaa dib u soo laabtay dhammaan wararkan waa warar xaqiiqo ah sida ay baahinayaan warbaahinta caalamka iyo kuwa maxalliga iyo waliba warbaahinta dawladda Ethiopia lafteeda oo sheegtay inay halkaas ka baxeen ayna codsi dirti u sameysay maamulka ku meelgaarka Tigrayga way xaqiijiyeen arintan TPLF waxaa hadda la soo duubayaa oo baraha bulshada lagu faafiyay sawirro iyo muuqaallo kala duwan oo iyaga oo baabuur gaashaaman iyo kuwa shacab wata calanka Tigraygana ay ka babanayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Mekele wareegaya sida muuqaalkan shaashada idinka muuqdaba aad ku arkaysa tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo halkana isha ku haya si aad ugu heshaan wararkii ugu dambeeyay.
حالة دكتاغن أما كسو عسبوناتي ودن كايثوبيا.